تلعب waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano khilaafyada jira ee ka dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada qaarkood. Haddana reer galmudug qabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fikirkeedii, kartideedana waa leenahay. Dawlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waa la ku yaqaan. marka walaalihii ama maamuladii iyo dawladda federaalka ee wax ka dhex jiraan diyaar baan u nahay inaan idila yiraahdo hawshaas galno kalsoonina ku qabnaa inaan guul ka keeni karno taasna waa hadafkanaga oo aan leenahay gogosha weliba waxaan dhigaynaa caasimadda galmudug ee dhuusamareeb hadii la yiraahdo anaga gacmeenna waa dhaqan yihiin cidna khilaaf nagalama dhexeeyo dowlad goboleedyada dhammaantood wax nagalama dhexeeyaan dhiba kuwa aan dariska nahay oo odwadaagta nahay wax nagalama dhexeeyaan